waa dagaalkii ugu horeeyey ee si foolka fool ah ayay isku arkeen gaalada iyo muslimiintu dagaal dhacay bishii ramadaan dhexdeeda u dhexeeyey saddex boqol oo dagaalyahan oo uu hoggaaminayay rasuulkeennii suubanaa naxarista nabadgelya korkiisa ha haatee yoolkooduna ahaa saraysiinta kelmadda towxiidka iyo kun degaalyahan oo uu horkacayay abujahal oo iyagana hadafkoodu ahaa deminta iyo aasidda dacwaddii nebiga naxarista nabadgelya korkiisa ha haatee ee xilligaasi bilowga ahayd dagaal uu dhinac walba adeegsaday awooddiisii ugu sarraysay ilaahay ku kabay muslimiinta malaa'ig ka berber dagaalamaysay noqdayna jabkii ugu horreeyey ee soo gaara gaalada waxaynu u jeednaa dagaalkii beder oo aynu muuqaalkeenna maanta ku dul istaagi doonno dhacdooyinkiisii magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa waabari mediya kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeennamaanta rasuulka sala allahu caleyhi wasalam muddo saddex iyo toban sano ah ayuu reer quraysh ugu yeerayey inay qiraan towxiidka kana fogaadaan shirkiga iyo cabudidda asnaamta waxaa islaamnimada qaatay dad u badan dhallinyaro fuqarro iyo adoomo odayadii talada qoraysh hoggaanka u hayeyna si isla weyni ku jirto ayay ku diideen in ay ka tagaan asnaamtii ay ka soo gaareen aabbayaashood waxayna colaadin <melodicolo> ku bilaabeen nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee iyo <melodicolo> asxaabtii rumaysay nooc kasta او عقاب اه ayay mariyeen ugu dambaynna waxayba qorsheeyeen in rasuulka naxaris iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee ay dilaan si dacwadda uu wado ay meesha uga saaraan cadaadiskii reer quraysh ayaa sabab u noqday in nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee iyo asxaabtiisii ay ka soo hijroodeen dhulkoodii naftooda iyo diintoodana ula baxsadeen dhulka yahrib halkaasi oo labadii qabiil ee degganaa ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ballan kula geleen in ay garabkiisa noqonayaan islaamnimadana ay si buuxda u qaateen nebigu markii uu gaadhay yathrib waxa uu halkaasi ka dhisay masaajidka quba ka dibna waxa uu dhisay masaajidkiisii halkaasi oo saldhig u noqotay faafinta diinta iyo dhammaan siyaasadihii taabanayay ummadda muslimka ah magaaladii yathrib oo sidoo kale loo yaqaanay madiina waxay noqotay magaaladii nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee reer madiinena aad ayay islaamnimada u qaateen koox koox iyo qoys qoysba diintana garab weyn ayay u noqdeen saxaabadii ka soo hijrootay maka waxa ay madiino yimaadeen iyaga oo faramaran ay quraysh si xoog ah uga reebatay hantidoodii yadrib waxaa u dhowaa jidad muhiim u ah safarka ganacsiga quraysh ee shaam aada dhammaadka sannadkii koowaad ee hijriyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa helay akhbaar sheegaysa in ganacsi badan oo reer quraysh ay ka soo iibsadeen shaam uu dhowaan soo mari doono jidka ka yimaada shaam ee gala maka rasuulka sala allaahu alaihi wasalam ayaa diray koox yar oo uu hoggaaminayo xamsa binu cabdimudallib alle haakaraalay noqde si quraish xanuun dhaqaale loo dareensiiyo maadaama asxaabta ay ku qasbeen in ay xoolahoodii ka soo cararaan iyaga oo la baxsanaya diintooda kooxdii xamsa o ka koobnayd soddon saxaabi ayaa dhexda u galay koox quraysh ah oo la socday awr ay ku rarnaayeen alaab ganacsi waxaana kooxdan hoggaan u ahaa abujahal waxayna ahaayeen saddex boqoloo nin labadii kooxood ayaa ku kulmay dhul uu dego qabiil carbeed oo la yidhaahdo banudamra banudamra iyo qurayshna wax dagaal ah kama dhexayn odayadii deegaanka ayaana labada kooxood u soo jeediiyey in aan dhulkooda lagu dagaalamin sidaasi ayuuna ganacsigii quraysh ku baxsaday saxaabadiinausoob مدينة بالكذب سدو كلابك نعسي أو قرش لا ضحي. oouu hoggaaminayay abusufyaan ayaa si dirqi ah ku baxsaday bishii safar sannadkii labaad ee hijiriyadda waxaa yimid xog kale oo sheegaysa in ganacsi qorayshleedahay oo u jihaysan yahay dhulka shaam rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ayaa markan soo hoggaamiyey duulaanka dagaalkan ayaa noqday midkii ugu horreeyey ee uu nebigu hoggaamiyo waxaana loogu magacdaray dagaalkii abwa kooxdii ganacsiga qoraish wadday iyo muslimiinta ayaan markan is arkin waxaana ka mid ahaa midrihii ka dhashay dagaalkan in nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee uu heshiis la galay qabiilkii banudamra sidaasi ayuuna mar kale gacantii muslimiinta uga badbaadayey ganacsigii quraish bishii jamaadul awal saxaabo gaaraysa laba boqol oo dagaaliyahan oo uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam hoggaaminayo ayaa jidka xeebta u gashay koox ganacsi usida shaam oo uu hoggaaminayo abusufyaan kooxdii abusufyaan ayaa u cararay dhanka qabiilkii banumudlij oo heshiis is-magangelin ah uu kala dhexeeyey quraysh qabiilkan oo sideinu soo sheegnay horay heshiis uula galay muslimiinta ayaa damiitay ganacsigii qoraysh dhammaadkii bishii jamaadulthaani rasuulka sala allahu caleihi wasalam ayaa soo diray koox ka kooban siddeed saxaabi oo uu hoggaaminayo cabdulaahi binu jaxsha allah ka raali noqde waxa uu u soo dhiibay warqad wuxuuna amray inay warqaddaasi furaan marka ay laba maalin sii socdaan sidii ayay saxaabadu yeeleen waxayna jidkay isku arkeen koox yar oo la socota ganacsi ay quraysh leedahay duullaan ayay ku qaadeen alaabtii saarnayd iyo laba nin oo la socotay ayay soo kaxaysteen midna waa ay dileen markii ay dhacdadan dhacayso waxaa curatay bisha rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh ee islaamka markii cabdilaahi binu jaxsha uu gaaray madiina rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa arrintan aad uga xumaaday waxa uu sii daayay labadii nin iyo hantidii ay la socdeen saxaabadiina alle ayuu dembidhaaf u weydiiyey muddo bil ah ayuusanna dhicin wax duulaan ah ilaa laga gaaday bishii barakaysanayd ee ramadaan bishii ramadaan ee sannadkii labaad ee hijriga waxaa soo degay waajibka ah in la soomo bisha ramadaan muslimiinta waxaa lagu fadli yeelay soomidda bishan barakaysan sidoo kale qibladii ayaa allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey aayado amraya in qiblada laga beddelay dhanka masjidul aqsa loona beddelay dhanka masaajidka xaramka ah quraysh oo xilliyo badan wajahday cabsi ah in ay weedo marinkeeda ganacsiga muhiimka ugu ah ayaa markan shaam u dirtay koox ganacsi xoog weyn wadda jid cusubna raacaysa waxaana hoggaan looga dhigay abusufyaan oo ahaa hoggaamiye aad u yaqaana xeeladaha dagaalka ganacsi lagu soo raray kunrati ayuu abusufyaan kala soo tegay shaam muslimiinta ayaa helay warkan wuxuuna rasuulku sala allahu alaihi wasalam mar kale soo hoggaamiyey saxaabadii si ganacsiga quraysh uusan si sahlan uga baxsan markan abusufyaan oo ahaa nin aad u feejigan ayaa markuu soo gaaray ceylka beder waxa uu ku arkay digada geela wuxuuna gartay in halkan ay soo gaareen reer madiina wuxuu beddelay jidkii uu ku socday fariin keylodhaan ah ayuuna u diray reer quraysh si ay hantidooda u badbaadsadaan hantida ganacsigan ayaa ahayd mid ay wada lahaayeen dhammaan qabaa'ilka reer quraysh odayadii quraysheed ayaa markan go'aamiyey in ay soo qaadaan dulaan xoog leh oo ay hantidooda ku soo badbaadinayaan waxay ku soo baxeen ciidan ka kooban kun dagaalyahan oo hubaysan iyaga oo soo aaday dhankii jidka ceelka beder cidankii quraysh ayaa waxa ay dhexda kula kulmeen fariinsido kale oo uu soo diray abusufyaan kaasi oo sheegaya inay hantidoodii badbaaday dibna ay ugu laabtaan maka odayadii quraysh ayaa arrintan ka biya diiday waxayna qaateen go'aan ah in ay rasuulka sala allahu calayh wasalam la galaan dagaal dibna aysan uga laaban dagaalkan ay soo aadeen rasuulka naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxaa soo gaaray waxyii u sheegaya in reer quraysh ay duulaan soo yihiin kuna soo wajahan yihiin dhanka beder نبي صلى الله عليه وسلم أيَّا لَتَشِيْ سوي سِحَابَ دِيْتِيْ culayska <uslesQue> ugu weyn ayaana ahaa tirada muslimiinta oo yarayd iyo iyaga oo aan ku soo talagelin dagaal weyn wada tashi ka dib waxaa la isku raacay in ciidanku ay degaan agagaarka ceelka beder rasuulkana naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee tendho looga dhiso ciidanka gadaashiisa oo uu halkaasi amarada ka soo -so bixiyo ciidankana loo kala qaybiyo saf seefta ku dagaalama iyo saf dambe oo difaaca ah oo fallaaraha ku dagaalama xilli habeen ah ayay degeen goobihii muhiimka ahaa ee agagaarka ceylka beder quraysh ayaa sidoo kale dhankooda habeenkii soo guureeyey waa berigiina waxay saldhigteen meel u dhow halkii ay muslimiintu degeen labadii ciidan ayaana isku muuqday toddobiyo tobankii ramadaan ayayna labadii ciidan isugu soo bixin fagaaraha dagaalka dhinac walba waxaa ku jiray raggii ugu muhiimsanaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa la socday saddex boqol oo saxaabi oo muhaajiriin iyo ansaar ka kooban qurayshna waxay la soo dagaalgashay kun dagaalyahan oo ay hoggaaminayaan odayaashii ugu waaweynaa hoggaanka quraysh sida abujahal umayya binu khalaf iyo cudba binu rabiica waxayna wacad ku mareen in ay tirtiraan ciidanka muslimiinta oo saddexlaab ka yaraa kana awood yaraa xagga qalabka dagaalka markii labadii ciidan ay is hor istaageen waxa wakhtigaasi dhaqanka dagaalku uu ahaa in labada kooxood ay iska soo saaraan rag isku soo baxa oo labada ciidan dhexdooda ku dagaalama guul ama geeri midkoodna goobta kala taga ciidankii quraish ayaa iska soo saaray cudba binurabiica walaalkii shayba binurabiica iyo wiilka cutba eyo weliid binu cutba dhanka saxaabaddana waxaa ka soo baxay saddex dhallinyaro ansaar ah qshayaa cod dheer ku tiri noo soo saara raggii aan wada dhalannay si aan dhegta dhiigga ugu darno saddexdii saxaabi ee aasaarta ahaa ayaa safkii ku laabtay waxaana u soo baxay saddex saxaabi oo quraysh ah oo kale ahaa xamsa binu cabdimudallib cali binu abidaalib iyo cubayda ibnuulxarith saddexdan saxaabi ayaa sida saddexda quraish ay soo dirtay ahaa ehel xamsa oo ah adeerkii rasuulka sala allahu calaih wasalam cubayda oo adeer labaad u ahaa rasuulka iyo cali binu abidaalib oo ah ina adeerkii rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee sidaasi ayaana raggii quraysh lagu soo saaray rag ay isku dhigi yihiin waxaana nin walba وقد آدي نكي كالي علي ايا مركبة بغوته وليد بن عتبه حمزانه وهو دغته ادرى شيبه عتبه بن ربيعه هي عبيدة ابن الحارث oo ahaa ragda ahan odayaal ah ayaa midba midka kale waxa uu u geystay dhaawac adag ka dibna xamse alla haakar ali noqde iyo cali ayaa dhammaystiray cutba cubaydana isaga oo dhaawac ah ayaa goobta laga qaaday sidaasi ayuuna dagaalkii ku bilowday quraish ayaa markii ay aragtay saddexdoodii nin oo ciidda lagu jiiday soo qaadeen dagaal saf ballaaran ah ciidanka quraish waxaa raacda hore ka ahaa fardooleyda oo doonayey in ay jieraan safka hore ee muslimiinta muslimiintii markii ay arkeen nasriga iyo guusha deg degga ah ee alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayay geleen difaac iyaga oo furinaya amarkii rasuulka lau cahi wsalam ee ahaa dagaal ha qaadinina ilaa aan amar idin siiyo markay idiin dhowaadaan fallaaraha kugana hana la bixnina seefaha ilaa ay idin dul yimaadaan taasoo ay xikmadda ku jirta ahayd in xamaasaddoodu ay jabto weerarkana ay ku hoobtaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ciidanka dhowr qayb u diyaariiyey wuxuuna fardoolayda ku aaddiiyey koox falaaro ku hubaysan oo markiiba gammuunka ku bilaaba durbadiiba fardoolaydii qoraysh ayaa meesha lagu jabiyey dagaalkiina waxa uu noqday mid la seefaha iyo warmaha ayaa la isku boobay alle subxaanahu wa tacaala ayaa sugay qulubta muslimiinta wuxuuna geliyey geesinimo iyo adkaysi xaddhaaf ah gaaladiina waxa uu qulubtooda geliyey cabsi iyo qalqal sida uu alleh subxaanahu wa tacaala ku sheegay qur-aanka ayadaha boqol iyo saddex iyo labaatanaad iyo boqol iyo afar iyo labaatanaad ee suuradda cimraan alleh ayaa kumanaan malaa'ig ah ku xoojiyey garabka muslimiinta ibnu isxaaq iyo dahabi ayaa taariikhda ku soo warieyey in markii uu dagaalku aad u kulula لبس حابي ولن يرو اه اورير انصار اه ايا سميي ارين بدشي جهدي هادي معاد اي معوض oo ahaa laba saxaabi oo aad u daa'yar ayaa u tegey saxaabigii weynaa ee cabdiraxmaan binu cawf waxayna weydiiyeen inuu tuso abujahal wuxuu weyddiiyey waxa ay ka rabaan waxayna u sheegeen in ay rabaan in ay dilaan cabdiraxmaan binu cawf alle hakaraale noqdee oo la yaabay geesinimadooda ayaa u tilmaamay abujahal oo ahaa hoggaamiyihii dagaalka ee quraysh aadna uga dhex muuqday dagaalka labadii saxaabi ayaa ku dhex dhuuntay safkii quraysh waxayna si halhaleel leh sefaha ugu boobeen abujahal dhaawac daran ayayna gaarsiiyeen goobtiina waa ay ka tegeen iyaga oo u qaatay in uu nafbaxay abujahal oo dhaawac ah ayaa goobtii ka baxsaday saxaabigii cabdilaahi binu mascuud allahakraali noqde oo isagana dhinaciisa baadigoob ugu jiray in uu soo dilo abujahal ayaa meel dhexe ku arkay abujahal oo naftu ku yar tahay halkii ayuuna madaxa kaga jaray waxaa ciidankii quraysheed soo gaadhay warkii dhillada lahaa ee geerida hogaamiyahooda aad ayay u niyad jabeen safkoodiina wuu burburay dy guuldarro iyo in ay goobtii dagaalka ka cararaan alle subxaanahu watacaala ayaa muslimiinta iyaga oo dhinac walba looga awood badan yahay guleeyey dagaalka waxaa goobtii dagaalka yaalay miydadka odayadii quraysheed abujahal umayya shayba cutba iyo raggii kale ee hoggaanka u ahayd quraysh ayaa halkaasi gabelkoodii ku dumay kibirkii dhulka korkiisa ay la saarnaayeen ayaana ku dhammaaday dulleyse iyo in ay ku baxaan gacanta raggii ay shalay ciqaabta marin jireen saxaabigii bilaal ibnurabaax alli hakarali noqdee ayaa raadiyey umaya binu khalaf oo aad u ciqaabi jiray wakhtigii maka ay saxaabadu joogeen maalintii bader bilaal ayaa arkay umaya oo maxbuus ahaan loo soo qabtay waa uu diiday in uu badbaadiiyo halkii ayuuna madaxa kaga jaray isaga oo dullaysan guldarro iyo jab aad u weyn ayaa quraysh ka raacay goobtii dagaalka toddobaatan ka mid ah raggoodiina waxaa maxaabiis ahaan saxaabadu ugu kaxaysay dhanka madiina waxaa lagu xukumay maxaabiistii inay isku furtaan kun derham ilaa afar kun oo dirham qofkii aan waxba haysanna waxaa la amray in uu qoraalka baro toban muslimiintii reer madiina ka mid ah maxaabiista oo isugu jiray dad la cafiyey iyo dad xoola isku furtay ayaa la sii daayey baddankoodiina ugu dambayn waa ay islaameen dagaalkii bederna sidaasi ayuu ku dhammaaday sooyaal aad u muhiim ahna waa uu uga tegay muslimiinta